ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo garab ka helaya kuwa deegaanka ah ayaa dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyay waxay ka wadaan deegaanno hoostaga degmada Ceeldheer ee bariga gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug. ciidamadan huwanta ah oo sidoo kalena dhanka cirka ay ka taageerayaan diyaaradaha dagaalka ee dowladda Mareykanka ayaa shalay la wareegay deegaanka Masagawaay oo qiyaastii wax ka yar 30 kiiloomitir u jira degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud oo muddo dheerna Al-Shabaab ay maamulayeen. ciidamadan isugu jira xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayaa ka gudbay xadka gobolka Shabeellada Dhexe kadib markii gobolkaasi ay ka saareen Al-Shabaab, waxaana saraakiisha hoggaaminaysa ay sheegeen inaanay Al-Shabaab uga hari doonin ilaa ay ka saaraan bariga gobolka Galgaduud iyo deegaanada hoostaga degmada Xarardheere ee koonfurta gobolka Mudug. Dhanka kalena saraakiisha hoggaaminaysa howlgalka shalay ciidamadu ay kula wareegeen deegaanka Masagawaay ayaa waxay sheegeen in dadkii shacabka ahaa ee deegaankaasi deganaa ay isaga barakiceen kadib markii ay ka cabsadeen in lagu dul dagaalamo. saraakiisha waxay sheegeen in maalmaha soo socda ay la wareegi doonaan degmada Ceeldheer iyo deegaano kale oo ka tirsan gobollada Mudug iyo Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Maxamed Cabdullaahi Baxnaani, CBA, Muqdisho. واو اصبر كيسو في عايز احلى ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عاد كش بسيط واحد كش بتحل مفرم 10 دولار بعد كش بنكرتها شن بعد كش بنكرتها شن يتون بعد كش بنكرتها لبعد تم بعد كش بنكرتها